asaka aanu shir isugu nimid aniga iyo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee xilgaarsiinta iyo beesha caalamka oo aanu kaga hadlaynay una badnaa runtii safiirada wadamada beesha caalamka ee nagala shaqeeya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda ee naga taageera. Waxaanu yeelanay shir saaka ka dhacay xaruntan hangarka oo aanu kaga hadlaynay dhinacyadaas kala duwan iyo horumarka laga gaaray heshiiska siyaasadeed, horumarka laga gaaray dhaqaalaha iyo dibuhabeynta socota meesha fiican maraysa, iyo dhinaca amniga oo aanu aada uga hadalnay hadday tahay nidaamka transition blanka ama kala guurka sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd dhammaan amniga dalka iyo wadooyinka ay tahay in layska kaashado in loo maro, iyo waxaanu ka wada hadalnay dhinacyada kale ee arrimaha bulshada iyo horumarka ay dowladdu saddex sano iyo barkii madaxweyne farmaajo hogaaminayay horumarka weyn ee ballaadhan ee laga sameeyey. Shirkaas wuxuu ahaa shir naajaxa, kasoo qeybgaleen safiirada Maraykanka, Talyaaniga, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Wada sheekaysi iyo isweydaarsi afkaar oo kala duwan iyo horumarka la gaaray ama la sameeyey ku saabsan iyo sida loo sii wada shaqeyn karo marka ra-iisul wasaaraha la ansixiyo oo dhiso golaha wasiirada ee cusub la ansixiyo, si in ay jirto socodsiin ama afka qalaad waxaa lagu yidhaahaa continuity, shaqada sideedii usii socoto, qorshihii la lahaa wadada saxda ee wareeyay iyo labanlaabba laga sameeyo. Markaa shir aada u wanaagsan buu ahaa oo runtii aada iyo aada labada dhinacba aanu isaga kaashanay kuna heshiinay inaanu hore usii wadno shaqooyinka wanaagsan ee aanu qabanay iyo socda. Waa mahadsantihiin.